عرفنا أنت مقصود محمد رسول الله. xilli dalka uu fara culus ku hayo cudurka corona iyo dhibaatooyin kale oo amnixumo ayaa xaflad qur-aan akhris ah oo loogu duceynayo dalka iyo dadka ay soo qabanqaabiyeen golaha sare ee culimmada soomaaliyeed ee ahlusunna waljaamaaca oo uu hogaamiyo sheekh aadan macalin sugow oo ku magac dheer sheekh suufi yare ayaa lagu qabtay moolaca sheekh muxyiddiin cali rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa siri liqaaul ikhwaani sababul gufraan axbaabta ikhwaanka kulankiisa dimbidhaafaa laga helaa hadda insha allahu tacaala aniga hadda waa duco la lay dhiibay inaan ducaysino waddanka aan u duceyno insha allahu tacaala waddankaina kheer allah siiyo waddanka kheer allah siiyo dadka waddanka zamanka hadda joogaan ilaahay khilaafka allah ka bixiyo khilaafka allah ka bixiyo haddii khilaaf la waayo insha allahu kheera ilaahay noo keenaa khilaafka allah naga bixiyo hadda maanta waxaa la joogaa aakhiru zamaan waaye wiilkii aabbihiisa waa la kala celcelihaa haddan insha allahu tacaala waa arkoysin dambanka hadda cudur lakaseynna imaaday cudurkaas maxaa ka keeni waaye in insha allahu ilaahay inaan u naqanaa waaye inaa ilaahay toobu ilaahay toobu ugu horeen goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee mu'asasada sheekh muxyiddiin cali wuxuuna ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan ugu baaqay alla ka cabsi wama asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum walaxaa idinka samaysay aayadkeed wuxuu leedahay wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid ilaahay addoommankiisa ma dulmihaayo ilaahay addoommankiisa ma dulmihaayee waxaa mugay dhacayaan waxaa waaye walaxaa annaga falkinay baraarujin waaye mugay waxay nagu baaruujaysaa baddaa ku socotiin joojiya ka soo naqdee watuubuu ila allaahi jamiican saa u dhan tihiin ilahay leh saa u dhan tihiin ayuha almu'minuun dadka mu'miniintaaw waxaa xaqiiqa dadka iimaankaw haddaad soo toobisiin waxaa xaqiiqa inaad liibaanaysiin liibaankii waa muga midaanaa ka mida haddii culammadu soo laabato sidoo kale koobta waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha shuurada golaha sare ee culimmada soomaaliyeed sheekh nuur cusmaan sheekh cabdulaahi wuxuuna ummadda muslimiinta ugu baaqay isaguna alla ka cabsi wax fudud ma aha inaad macallimiintii iyo mashaayikhdii ummadda hoggaanka u ahayd laysu keeno oo maanta la yidhaahda ilaahay ha la baryo de culimmadii baa tihiin oo adducaa'u mukhul cibaada buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ducadu waa cibaadada dhuuxeeda wey marka shaygii dhuuxa diinta ahaa ee cibaadada ahaa inaynu isugu nimaadno sharaf ayay noo tahay innagoo weliba badan oo kumanaan ka kooban oo isaga yimid gobolka banaadir qaybihiisa kala duwan waxaan rabaa inaan meeshan ka soo jeediyo marka koowaad mashaayikhda iyo mucallimiintu dee awalba cibaadada ilaahay waa ku jirteen oo waxa weeye waad ku dadaalayseen haddana in kulamada noocan oo kale ah aan laga daalin waayo dadku hadday cibaado isugu yimaadaan mar walba raxmad baa ka dhalata nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ijtimaacu ummatii raxma buu yidhi nabigu ummaddayda kulankeedu waa raxmad iska dhaaf ummadda muxamediyada ehe haddii macallimiinta iyo mashaayikhdii isu yimaadaan dee raxmadda ka dhalata wax la soo koobi kara ma aha waxaan weeye waddankeenna noogu degaya barwaaqaynu ku helaynaa xasilooni iyo degganaansho ayaynu ku helaynaa wax walboo khilaaf oo yimaada markii dadku ilaahay xaggiisa u jeedsadaan ayaa waxa weeye ayay ku dhammaanayaan marka inaynu kulamada noocan oo kale aynu badinno aynaan yaraynin dadka soomaaliyeed ee mujtamaca kala duwanna waxaan u soo jeedinaynaa in maanta lagu dadaalo sidoo kale koobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee golaha sare ee culimmada soomaaliyeed sheekh aadan macalin sugow oo magac dheer sheekh suufi yare adducaau silaaxul muminu yuri subanayna calayhi salaatu wasalaam allabariga ilaahay tuugmadiisa waa qofka muminka hubka keliya uu adeegsada waay marka maanta waxay culimmadu isugu yimaadeen inay si jimaaci ah ilaahay u baryaan ummaddan inuu ilaahay culaysyada kala duwan ee jiraahi oo abaarta leh oo colaadda leh oo cudurka leh oo khilaafka leh in ilaahay ummaddan ka qaado oo uu ilaahay ka samato gudbiyo inay maanta ilaahay wada baryaan allah loo aqbalo saadaadkii u wanaagsanaa oo sulaxada ahaa
وأعماش صالحة لقوا يقيني الله سيء ودعيين الله أنه أقبله أنت كذب وحن ربائنا ومهد عليه مرلوات مشايخ ذي دلالك هروسة ميسي ما أنتنا هل كان صوى ذا حاضرتي إن الذين إن الإله جزاكم الله خيرا أنا كوها الله يا مقع قود علماء الصوماليات أنا كوها الله يا مقع علماء أهل السنة والجماعة أنا كوها الله يا مقع الدرق الصوفية لما نوحن ليهي جهود داس دادك كغيب قلي أو الله بارك دلك يا دادك وخالسي علي إلهي أبريي ما أنتنا هل كأسوا حاضري وجزاكم الله خيرا الله إذنك أبا المريو xogayaha warfaafinta ee golaha sare ee culimada Soomaaliyeed Sheekh Cabdirsaaq Sheekh Cali Ibrahim ayaa ugu dambeyn war saxaafadeed ee soo saareen golaha sare u akhriyay saxaafadda maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 4 bisha 3aad 2021 golaha sare ee culimada Soomaaliyeed iyaga oo gudanaya waajibka ka saaran ilaalinta diinta iya danaha umadda kana duulaya ahkaamta iyo ujeedada shariicada islaamka kana walaacsan xaaladaha dalka uu ku jiro sida cudurka COVID-19 abaaraha xaaladaha dalka ka jira iyo khilaafka siyaasadeed ee saameeyay dhammaan dalka waxay soo saareen baaqan soo socda golaha sare ee culimada Soomaaliyeed wuxuu xasuusinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in Ilaah loo toobad keeno Ilaahay wuxuu yiri wa tuubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun oo macnaheedu noqonayo dhammaantiin Ilaahay u toobad keena mu'miniin waad liibaanaysaane Sayyidina Cali ibn Abi Talib karama Allahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhuna wuxuu oranayaa maa nazala balaa'un illa bidhanbin walaa rufica balaa'un illa bitawbatin colaad iyo masiibo iyo abaar iyo cudurro hadday soo degaan dembi unbaa sababay waxaana dadka ka dulqaadi kara inay Ilaahay u toobad keenaan sidaa darteed goluhu toobad keen buu ku baaqayaa labo golaha sare ee culimada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay badiyaan baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waayo Ilaahay wuxuu yiri udcuunii astajib lakum ibarya aan idin ajiibe saddex golaha sare ee culimada Soomaaliyeed wuxuu bulshada ugu baaqayaa in la qaato talooyinka ay soo gudbinayaan bahda caafimaadka afar golaha sare ee culimada Soomaaliyeed wuxuu culimada ugu baaqayaa inay qaataan dowrkooda wacyigelineed ummadana uga duceeyaan masaajidda iyo maraakiista diiniga ah qunuudka iyo quraan akhriskana ay badiyaan shan golaha sare ee culimada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa ganacsatada in ay u naxariistaan bulshadooda oo aysan ku qaaliyeynin maciishada lix golaha sare ee culimada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada in ay Alla ka baqaan dalka iyo dadkana u turaan ayna ka hormariyaan danaha guud ee bulshada ka dhaxeeya danaha guud ee bulshada ka dhaxeysa midooda gaarka ah todobo golaha sare ee culimada Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay isu gurmadaan oo iska garab siiyaan abaaraha ka soo cusboonaaday dalka wabillahi tawfiq golaha sare ee culimada Soomaaliya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi ugu dambeyn culimada ahlus sunna wal jamaa'a oo ah culimada dalkan diinta soo gaarsiiyay ayaa ah kuwa u taagan oo adeegida diinta islaamka waxayna markasta ummada Soomaaliyeed ugu baaqaan Alla ka cabsi hadii ay yimaadaan xaaladaha noocan oo kale ah
سادام عبد الله زياد شبكة المتحابون في الله مجالة مقدشة. Muhammad Rasulullah.